kulan wacan oo wanaagsan da wadayaal soo dhawaada qodobada wararkeena waxaan ku soo qaadan doonaa khilaafkii u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya wali halkiisii ayuu ka socdaa heshiis weyn ma dhicin waxa jira bisha soo socota bishan ku jirno 3-keeda June in golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa Turkiga inay isugu tagi doonaan Ankara halkaas Soomaaliya lagu dhaxeeyay doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya arrinkaas uu aqbalay sidoo kale waxa jirta in abiye heshiiskii 1 Janwari asagii Muuse Biixi ay wada saxiixdeen una ku qaadan rabay badaha iyo dhulka Soomaaliyeedba in dib loo dhigay kaas oo la rabay maalintii shalay ahayd oo taariikh 26 June in la saxiixo hase ahaatee abiye wuxuu ku dhirsigayaa wada hadalka dhexmari doona asagii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya arrinka darteed ayuu u baajiyay heshiiskaas sidoo kale waxaa jirta in waraaq ay ka soo baxday warbaahinta dalka Itoobiya kaas oo lagu sheegay in gabi ahaanba Itoobiya heshiiska ay Soomaaliland la gashay ay ka noqotay abiye ayaa Twitter-kiisa wuxuu ku soo qoray inaysan waxba ka jirin heshiiskaasna uusan ka noqon halkiina uu u yahay hase ahaatee arrintan golaha wasiirada ee Turkiga ka dhacaysa in daraadeed uu u baajiyay waxaa jirta dhinaca iyo galmudug dagaal xoogan oo ka socda oo u dhaxeeya laba beelood oo Soomaaliyeed dagaalkaas oo dhowr maalmood soo noqday dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo khasaare ayuu geystay dagaalkaas sidoo kale waxaa jirta canfarta iyo Soomaalida ee isku dagaalamaya galbeedka gobolka City kaas oo maanta mar labaad uu faraha dagaalku ka baxay maxabiis aad u fara badan oo Soomaalidu gacanta ay ku dhigeen iyo fadhiisama laga soo qabsaday ciidamada canfarta iyadana waan ku faaqi doonaa rabbi hadduu ilmo saaxiibkay gooni ayaa gebi ahaanba noo falanqayn doona isha soo marmariyay gooni usadhow waa dhowa maada waa maadsantahay aan ku bilowno heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo abiya wuu baaqday baa laleeyahay dib uu u yar dhacay waraaq baa soo baxday oo abiya kasoo baxday iyadana waa la sheegayay uleeyahay heshiiska kamaana bixin waxaa jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya in wada hadalkii marka horeba Soomaaliya ay diidanayd Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday ee uu sheegay haddii Itoobiya ay gabi ahaanba dhulka aysan ka noqon wada hadal ma yeelanayn hadda Xasan wuu ogolaadaa laleeyahay balno dulmo horta maadow heshiiskan 1 January sanadkan bilowgiisii la saxiixay ee Muuse Biixi iyo ninka lagu magacaabay Axmed Malmuluqeed in ilaa iyo hadda meel gelin in wax boqolkiiba boqol markaas uu qabsamana ma jiraan marka waxaa go'aan lagu gaaray in heshiiska dhammaystiraan maadaama dowladda Turkiga ay cadaadis ku saartay Itoobiya iyo Soomaaliya inay markaas ilaa sor fariistaan go'aan la gaaro dowladda Turkiga dhadhaxaad ka noqoto een arintaasi een maadaama Abiy Axmed iyo isku day xashiq inay kulmaan xashiq uu diiday wuxuuna sheegay Abiy Axmed inuu soo fuliisan doonin ilaa iyo ka laabto heshiiska badda mid kale een waxa la yiri marka waa yahay suuragal ah in idinka inaad imaadaan oo aad diidantiin waxa la yiri waxaan hor soo fuliisnayna wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo maxalli dhaada Soomaaliya kadibna Turkiga ayaa markaa tigi doonaan waxaana la kulmi doonaa Hakim Fidan oo ah ninka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya dalka Eritrea dalka maxalli dhaada Turkiga ah sidaas marka la isku yimaado oo la isku afgarto in la fiisor fariisto 3 bishan ayaa go'aan lagu gaaray taas marka waxa ka sii horeysay in Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay go'aan ay soo saareen in 26 shalay ahaad heshiiska in badal si dhameystir oo la saxiixo qaybtiisa labaad tii marka maadaama la waayay oo Muuse Biixi uu leeyahay uusan gaarin sababa ayaa waxaa soo baxday warqad ah in heshiiskii oo baaqday aan Abiy Axmed oo ka laabtay ayaa gudaha dalka Itoobiya ka soo baxday warqadii waa la daabacay kadibna Abiy Axmed ayaa warqadii arkay wuxuuna soo saaray in maxaa jiraada bisheeg aan wuxuu soo saaray in wuxuu soo saaray cadeymo ama muqaal soo saaray ama qoraal isagoo dhahay suuragal ma ahin in heshiiskaas aan ka laabanay heshiiskaana waa sidiisi wax isbedelana ma jiro maxaa lahaa aan kamaana laabanin marka waxaad dareemaysaa okay hagaag dadka marka waxay iswaydiinayaan shaqo dhan macal warbaahinta Soomaalida iyo kuwa Itoobiya ba waxa dhex wareegaysay sababta uu ku saxiixa la isku imaan lahaa oo ku laabtay marka dadku waxay isleeyihiin sida wararka ka imaanaya abiye wuxuu dib ugu dhigay ama uu ka dhulsugayaa golaha wasiirada ee arrimaha dibadeed ee Turkiga Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku kulmi doonaan magaalada Ankara kaas oo lagu faaqi doono ama lagu falanqayn doono in Itoobiya iyo Soomaaliya bal ay wax heshiisa ay arrinka ay ka gaadhaan asa ahaatee khilaafkan Soomaaliya iyo Itoobiya soo kala dhexgalay waxaad moodaa inaan hadda wax xal ah aan loo haynin oo weli halkiisii uu ka sii socdo waxaa jirta in Muuse Biixi shalay la rabay inuu tago magaalada Addis Ababa taasoo la rabay in ay asagii abiya wax ay ku wada saxiixdaan hase ahaatee
أبي يا عرنكا حقو لقطة دب أرجعي أسوي كل سوا هيا قلها وسيرة دلكا صومالية إيو قوة إثيوبيا صحيحة أي هلكا قوي على دولة نقولي وصلوا النهاردة معذو مركا مركا دتك أي وين أنا ورقدي صحيح يبرام شذي مصبيح اللي سوا مركا وين وربعت آدو حقوفا فين إن مص إن عرنت على جلعتي أبي نحير وحوك مجران عرنت على جملة وسيرة ويتاجن تاي مركا عرنت وهذا الصومو قادم ما دام عرنت تاي حق صحة ومركا سي قرصون تاي وليبا لو كل مدونة دلكا تركيا تي بركا أرنتا أي فشلنتي وحلي هذا نجيب أي لسوس ولا بندرا وهذا لو ذي برأم سدح برسوس عطه أي لقيا ومصبيح إنه هذا السبب تكو أبي أحمد ناس أركان كده من الله صحيح شيسكي ولا سيدا ماستر بركا أبي أحمد حوله شيس كان كمان الله بنو السيدي سي إن قرشها مركا وكله وحد هاي ما دام إن سومالي إثيوبيا وكل مدران تركيا إن عدن أو كده إن مركا سي إن شيس كله وتابعين لكن ده كله عطه أيضا شيس كله جاره فشل أي نقص وحكم قرتم الدنيا taan markuu xalay kara in uu wali shaqsi soo taagay mid kale oo la sheegay waxa way in deegaanka lagu magacaabo Lahar markaas iyo lugay intuu dhaxeysaa waxa gaaray in dhayaal Ethiopiana oo ka yimid ka soo baxay dhanka ay Faransiiska in watana in doomo oo markaas in dheereeyo oo marka casri ah oo ayuu marka uu ku urgalay xaaladan seelac lugay iyo Lahar intuu dhaxeysaa waana in xog sir ah la soo baxday waxana laga yaabaa leeyahay inay laabtaan maadaama in dhayaal ahaayeen kadibna ay keenan ciidamo kale oo farabadan halkaas ay soo dhoobtaan marka xaaladu meel xun ay maraysa marka turkiga ay arinta ku dhex jiro boqolka boqolna lagu meesheen in lagu kala boodi doono oo badan taa qaabkii turkiga wax wada gooniyo waxa jirtay in ciidamo turkiga la keenay rabay Soomaaliya Soomaaliyana waxay lahayd waxaan difaaci doona ama badaha naga difaaci doona turkiga ciidamada horta xagay ka dhaceen turkigu laakiin waxa mooda arinta inuu dhaxad ka yahay oo dhinaca Itoobiyaana oo xishmeyn hayo dhinaca Soomaaliyana iyadana oo xishmeyn yahay labadaba marka waxa mooda meel dhaxad inuu ka joogo Soomaaliya marka hore waxay sidigtay in turki uu ba garab u yahay oo agtaagan yahay wax kasta oo ku imaada Soomaaliya inuu difaaci doono laakiin turki wuxuu u sheegay Soomaaliya in wax difaacaha oo barigaada uu sameeyay jira laakiin dhinaca badda inay wax ka ilaalin doonaan ee maraakiibaha iyo maxaa ku dhacay badbaadada iyo dadka xaalufinaya badda waxyaalahaas kaliya ayaa uu turku uu saxiixay sida muuqata marka Ethiopia lafteeda ganacsi fara badan bay ku leeyihiin heshiis badan baa ka jira oo Turkiga dhex maray Ethiopia oo way isku fiican yihiin marka arintan marka waxaad moodaa garabkii Soomaaliya Turkiga raadinaysay inuu wax ka jira maya heshiiska la galay saasmaan heshiiska la galay waxa heshiis amni ah heshiis amni mar hadii la raadana 10 sano soo socota Turkiga asaga masuuliyadda qaaday Soomaaliya ciidamada tababarayna waa sidii lagu jiray Soomaaliya in marka ciidamada la tababaro dhulka bariga inay difaaceen maya heshiis amni marka dawlad la gasho bad iyo bari uu ku jira sababtoo heshiis amni waa ayadoo hadda marka ay taaganta arintaas oo heshiis amni 10 sano ay taagantahay dawladda Turkiga wali shaqada ma soo bilaabay marka waxay go'aan ku gaareen in marka hore Ethiopia iyo Soomaaliya isku dayaan inay wadaajiyaan hadda heshiiska lagu guuleysto wadahadalka lagu guuleysto Ethiopia dagaal ay san gelin Soomaali dagaal ay na gelin xaaladana la xaliyo waa sidii rabay haddii noqon weeyso dagaal ka fursan weeyso marka Turkiga ku qasbayeen heshiis amni la galay Soomaaliya inay Soomaaliya u heleen ku qasbayeen sababtoo haddaba diyaaradaha siyaan diyaarada casri ah xataa waxay siyaan oo lagu duqeynayo URKS oo hadda muddooyinka la soo dhaafay gaaray magaalada Muqdisho waana diyaarada wax basaasa oo beelaha habeen iyo maalinta wax soo duubay ciidanka Turkiga yahay meesha wax joogo in muqaal ka soo qaadayso casri ah waxa marka qaar hoos u soo dagayso marka kor tagayso casri ah siyo laba diyaaradooda marka Soomaaliya waa Turkiga shaqo way la wadaan laakiin waxay diiday yihiin Ethiopia in lagu eedeeyo hadhow dhiraado Ethiopia ka jirsatay in dawladda muslimka la jirtay ka hor waxay isku dayeen in labada dhinac suu keenaan marka suu keenaan diiday Ethiopia ay ka qoosataan marka ka qoostaan waxa sameeyaan si toos ah ay Soomaaliya u jiraan go'aan cad ayaan soo saarayaan kadibna ciidamada Soomaaliya ay iman doonaan oo maraakiibtu waa heegana dhiri laakiin marka hore waxa la soo jeediyay in wadahadal lagu dayo taas marka ka gudubno ee dhanka ay hadda tagna Soomaaliya gudaheeda waxa ka socda dagaal aad u culus oo dagaal beeleed gooni oo dagaal beeleed ka hayno dambeeya ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ayaa loo jeedinaya taas oo leeyahay abniga dalka wax qorsho oo oga yaal ma jiro madaxweynuhu wuxuu ka bixilayaa safar iyo tamashleed iyo dalxiis waxaana jira dalka Ethiopia hadda marku ka dhaxeeyo in xuduudyada ay ka soo galayaan sida gobolka Gedo inay ciidamo 20,000 ugu qiyaasay ay ka gudbeen oo dal uu ay joogan sidoo kale waxa jirta dhinaca Hiiraan isbuuc hadaan soo dhaafnay maalin jamca inay ciidamada Ethiopia ayadana ay ka gudbeen halkaas oo kadibna ciidamo kale oo Soomaali ay hor istaageen laakiin mataban meelahaas magaalada mataban inay tageen oo laba habeen soo qariyeen kadibna ay dib uga soo noqdeen ayaa la sheegaya sidoo kale dhinaca Wardheer galmudug ee xuduudka ay kala leedahay ayadana waxa la leeyahay halkaas ciidamada Itoobiyaana ayaa ka gudbay sidoo kale waxaad ogtahay Koonfur Galbeed ciidamo aad u fara badan ayaa jooga waa kuwa lafta garan dhihi jiray annagu waa nala haystaaba
ayadoo waxa soo dhan ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka ay u galeen shacabka waxa leeyahay Soomaali si toos ah ayay Itoobiya mar hore u qabsatay madaxweynahaana wax qorsha ogama yaalo ee ciidamadiina u xuriyay shabaab ay la dirayaan ayagina jabba kulba loo soo geysanayaan ila hadaba madaxweynaha loo jeedinaya wax ciidamo oo xuduudka uu keenay ma jiro ciidamo kale oo ku soo kordhinayaan ciidamo ama tababar hadda uu bilaabay ma jirto ee wariina madaxweynuhu madax ciidda ka cishanaya oo murmayo bil Itoobiya wala dagaalamina laakiin qorshihii ma haya la leeyahay een horta ma hadaw een qorshe in la sameeyo ciidamo la tababaran la geeyo xuduudaha arin sahlan ma aha sababtoo Soomaaliya maamul goboladeed ay leedahay maamul goboladeed ayaga ayaa markaas Itoobiya gadaal ku wato oo hadda markaas u fiirisid een eebanka la yiraahdo Koonfur Galbeed iyo Jubaland ayaga Itoobiya meesha ku haya waxba ka hortageen ciidamada Soomaaliya way joogaan ka hortageen waxa la yiraahdo noojoogto anaga doorasho ku soo laabaneyno danteena ayaa meesha ka dhax aragna marka de inta in arintaas ay jirto oo ciidamada Itoobiya ha noojoogan la leeyahay een suurgal ma harto Soomaalida in la dagaasho laakiin madaxweynuhu xugeen way ciidamada Soomaaliyeed haba yaraadaan Jubaland ciidamada laga dejiyay kunna haba gaadhaan 300 ha gaadhaan waxa xugeeyay xuduudka marka waxa la arkay ciidamada Itoobiyaanka marka way hor istaagay lahayd hadii hor istaagaan oo Itoobiyaanku ay isku dayaan inay meesha xog ku maran xabad ba ka dhicay taasna waxa lagu leeyahay Itoobiya Soomaaliya soo sawir horta Jubaland ciidamo geeyay 3 bir ka hor oo ciidamo federaal ah ayaa la geeyay waxaana wax ku xoreynaya sida la sheegay go'aali ee deganadan oo markaas ay heystaan iyo jilib wax ku xoreynaya Ismaayil maana xuduud ma gadaal rabay xuduud ciid la ma geyn karo waxa loo geyn karin in Itoobiya wali mandate u haysataa 6 bilood ah oo markaas ATMIS inay ku jirtaa kama tirsan ciidamada hadda meesha imanaya ATMIS maya kama tirsan laakiin isku dhex iska socda ma ogaan kartid adiga mila ATMIS la yiraahdo waqti ATMIS aad dhamaaday hal askari Itoobiya ma joogi karo ilaa dhaado dagaalku ma qaadi karto Itoobiya Itoobiya dhow 3000 meelahaas 4000 ayaa lagu talagalay 3000 lagu talagalay ciidamada hadda soo gelinaya waxay dhay yihiin 5000 bay ku sii dhawaanayaan meel askari taas marka dowlad Soomaaliya dacwad ka gudbisay laakiin ciidamada dawladda hadda intay xuduudaha geyso Itoobiya kala hortagto oo diyaarsan ma jiraan maamul goboleedka inta ay markaas ku dhacsiyeen dawladduna suuragal ma aha in arintaas maado ay dhacdo in waxaana ka horeeyso in horta maamul goboleedka dawladdu isla qaataan in Itoobiya la iska dhigo hadda galmudo kale arkayse ciidamada way celinayeen Hirshabeelle way celinayeen laakiin waxa celinayno hadda soo daanay waxa way Koonfur Galbeed iyo Magaalada Jubaland dawladdu markaa waxa laga rabaa ciidamo way haystaa dawladdu ciidamaan ma jirto laakiin dhaxda waxa ku jira ururka ee Soomaali kala duwan ku jira xuduudki markaa geyso in ciidamada Itoobiya la dagaal tiraad ku aasan dawladdu la dagaalayaan ku Itoobiya dowladda la dagaalayaan halka marka ciidamada hal isub gali kara waxa marka la qiimeynaa ilaa 31 December ee sanadka dhamaadkiisa in ciidamada aad u sarta Soomaaliya laga saaro ku Itoobiya laga saaro askariga markaas joogana dowladdu waxay tiraa marka aan dagaal ku qaadi karno wixii ka horeeyo waxaan la isku dhex qarinayo iyo inta maamulka maamul goboleedka ay leeyeen soo dhawaada anagana wardiyeynaysan ay leeyeen hawshu ma saxsan ma saxmayso lixas bilood la sugaa lixas bilood kadibna dowladda qorshaha u dagsan aad weyn balinci hadda dagaal beeladeed ka socday dagaal beeladeed ka socday galmudug waxa soo noqnoqday dagaaladan ee dhowr mar oo kala duwan laakiin hadda dagaalku uu dambeeyay shalay maanta xoolo u socdo waliba aad u socdo maanta waa dagaalku u dhaxeeyo beelaha Sacad iyo Leelkase waxaana ka socdaa meel lagu magacaabo Meegaagta ee gobolka Mudug halkaasna shalay iyo daraad buu ka socday laakiin maanta uu sii xoogaystay oo gurmadii ayay kala heleen maamulada galmudug iyo markaasi Puntland ayaa rabay inay kala dhexgala midoodna kamaysan hadlin waxaad u malaysaa in ciidamada ay isku hubeynayaan hubinta soo siiyana qolol bay leeyihiin wargala marka halkaas dagaal aad u qaran ka socday muddooyinka la soo dhaafana dagaal kala duwan ka jiray oo marna u dhaxeeyay beelaha dir iyo u dhaxeeyay nimanka la mariixan kaasoo la qaboojiyay asagana isbuuc ka hor mid kale asagana dhacay oo salabaan iyo ceer u dhaxeeyay dowladda dhusmareeb ka dhacay ayadana weli wuu taagan yahay kana waa midka saddexaad marka dhulkan mudug iyo galmudug la isku leeyahay gobolada dhexo dhanba muddooyinka dagaal ayaa ka socday wararkuna waxay sheegay in dowladda Itoobiya ay hub siinayso beelaha Soomaaliyeed kadibna ciladaas dagaala oo markaa iska dhiciya oo qorsheyn waaweyn ay ka leedahay maadaama ay ka baqayso in Soomaaliya xoogaysato oo gobolada waqooyi iyo koonfureed isku darsamaan Soomaaliya awood yeelato 1964 ay waxa leeyahay xeel islaas ay ka dadaarmay in Soomaalida waqooyi koonfur u midoobin haddii midoobaan dhibaato ka dhici karto waxa la yiraahdaa Itoobiya awoodna ay yeelan doonaan taas marka ay ka duulay dowladda Itoobiya waxa la yiraahdaa qabiilad ay isugu direysa maamul goboleedka Soomaaliya in la sameeyna dacwo weyn ay ku leedmaado hagaag gooni waxa jira galbeedka gobolka City dagaal xoogan ayaa maanta ka socda oo dhimashada dhaawac fara badan geystay dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin guulo ayaan gaadhnay oo laba saldhig oo weyn ayaa gacanta ku dhignay dhinaca dal la helay magaalada dal la helay ayaa dul joogan waxaana arkayna meeshan dhaawacyo la soo qabtay walow hadda aan dadku soo gudbin karin oo shuruucda YouTube ku taala uunsa ogaleen dhaawacyada laakiin waxaan arkaynay maxabiis
aad u fara badan oo dhaawacyo gaariyaal qabaal ah lagu wado ee waxa la leeyahay dagaalka saxiibada militariga dalka Ethiopia oo diriiska loo bedelay loona xiray dharka canfarta ee macawisaha iyo diriiska ciidamada New Boriska ay qabaan in ay dagaalka hadda ay wadaan ee waxa kale oo aan la soconay in Ethiopianku ay qabsadeen saddex maalmood in arrinka ay ku xalinayaan oo dhinaca Addis Ababa ay u dirayaan fariin oo ay Soomaalidu bal ay istajiyaan Soomaalidu waxay sugayeen bal in ciidamada canfarta ay ku dhex jiraan magaalada Canbuufa laga saaro ayagana magaaladooda ay saaf galaan si nabad ah ahaatee natiijadii la sugayay saaka waxay noqotay dagaal ay soo qaadeen militariga dalka Ethiopia iyo ciidamada loo yaqaan New Boriska canfarta iyo kuwa jabhada Oguguma kuwaas oo weerar ku soo qaaday furmaha hore dagaalka dagaalkuna hadda wali lagu kala bixin oo si xawli ah ayuu u socdaa Soomaalidu wali waxa sheegaysaa guulo laakiin dagaalku waxa ku jira militariga dalka Ethiopia oo raba in uu dadka و محاكو لها سوماليا وقوميو بس هذا وقت حالدس النهارده ماذا دجالك واسع ذا ما أنت دجالك وحقنا كده عيد دجالك دلنا يلا يسلي كله دو قدمتنا عيد من سوماليا ده الشعب كده اللي دجالك سوماليا ده عصوره كشيء هنا قاعد تقول دجال كاسودان با إن مركا دجالك جذها لو هذا وجود هذا الكتاب يجراهن دلك يجيجي له ودي دون الله قادر دونه لأنه حكى له جستو إن دجالك وحوج السنة عندما الكتاب ين عنفرت كذا شو الدفاع كجرا هدي على عنفرت الله صاعنه إن أيه مركا أي سوماليس فر سهران أيه وطلق عليه مركا إن كنترول الدفاع له سمع جرا دجالك عن لوفو دجالك وقصو كي لقى دول دجالك سوماليس حاجة إن مركا الدفاع كجرا عندما الكتاب ي سي اس نوسو قد بين عندما سوماليس مركا سوى جرا سد أحد بري قبسين وهذا ما تي إن أرنتان وحاج شرقال الله دجا عندما يدك شعبك دول دجالك سوماليس تين هذا وحال way sameeyeen oo dagaalka ay saaq soo qaadeen laakiin way ku jabeen oo meedidkooda dhaawacyadooda iyo oo fara badan ayaa halkaas laga helay waxa kale oo laga helay in hub ay ka carareen ayaa gacanta looga dhigay salaageedana waa soo gudbidana insha Allah ayadoo muqaalada ku xiga aad ugu weyn dawadayaal intaas ayaa ku soo gogoyna muqaalkeena inoo sheer garay dhinaca hoose ku matu waa muhiim oo ku soo qori karta aad iyo aad ayaad mahadsantahay